maamulka sare ee isbitaalka Siraaj ee magaalada Buray ee xarunta gobolka Tugdheer ayaa soo bandhigay adeegyo cusub oo ay ku soo kordhiyeen isbitaalkaasi, kuwaas oo kala ah waardkii dhalmada hooyada, sheybaar casri ah, daaweynta cudurrada guud carruurta, daaweynta ilkaha afka iyo rugta duugista jirka. Adeegyadan uu soo kordhiyo isbitaalka Siraaj ayaa kuwa ay baahi weyn u qabeen bulshada gobolka Tugdheer. Dr. Yuusuf Farax Cali Yuusuf waa dhakhtarad ku takhasustay xanuunada hooyada iyo dhallaanka, waxaanay ka soo qali jabisay jaamacad ku taala dalka Yemen, waxaanay sharaxaad ka bixinaysaa adeegyadan uu isbitaalkani u qabanayo bulshada gobolka Tugdheer oo ah kuwa ay baahi weyn u qabeen dadweynaha magaalada Burco. بأخدمكم من كل قلبي. مركز السراج المتوفر، الآلات العصرية، التلفزيونات والمختبرات والآلات التدليكية، تقبلوا منه واقربوا ونخدمكم بكل جهودنا وكل وفاء والإخلاص، نخدم عليكم مركز السراج. دكتور فرح علي يوسف ودكتورات كتخصصتي جينيكولوجي إيه برياتري، بس بحثت جامعة دليل علوم وتكنولوجيا أو كتالات adan iyadoo takhasus u leh haweenka iyo carruurta. Dhammaan dadweynaha reer Burco, dadweynaha Soomaaliland, aad baan horta kala soo dhaweynaa. Waan u soo dhaweynaa farmasigan caanka ama kilinigan caanka ee Siraaj Farmasi, maternity ward, iyo sidoo kale qaybta ilkaha. Waxaa aan ka joogaa dhakhtarad ka timi waddanka iyo Yemen oo ku takhasustay dumarka iyo ciyaalka. Runtii dad badan baan u shaqeynaa reer Burco. Waa dhakhtar Burco u baahnayd, waa kilinik Burco u baahnayd. waxyaabaha daweynkana hayno waxa ka mid ah daweyn badan oo ka yimid wadamada qurbaha sida Faransiiska, Jarmalka, UK. Daweynka waxaa dadka siinaa daweyn tayo leh. Sidoo kale dadka waxaan u qabanaa adeega waxaalla waxay dumarka adeega gynecology u baahan yihiin ama dumar iyo ciyaar khuseeya iyo bariatriga. Sidoo kale waxaa naga furan waarkii dhalmada dumarka oo ah waarkii la dhigay dumarka ku umulayeen. Sidoo kale waxaan dhawaan furi doonaa noo socda qaybtii ilkaha. waxaan si aad usoo dhaweynaa dhammaan shacabweynaha ku dhaqan gobolka Tugdheer. Anagu weliba qiimo dhimis u sameynaynaa. Sidoo kale waxaan aad wiiga soo socda insha allah ilaa bisha kowdeed wixii ka bilaabma, waxaanu bilaabi doonaa inaan kaadhka bilaash uga dhigno muddo ilaa soconaysa 10 cisho. 10 cisho ah kaadhkoodu inay free yihiin. Dadka wixii jiraysan aad baan uga adeegnaa. qaar ka mid ah dadkii lagu daaweynaya isbitaalkani ayaa dhankooda ugu baaqay bulshada reer Burco inay ka faa'iidaystaan adeegyadani uu bixinayo isbitaalkani, waxaana ka mid ah hadaladoodii sidatan. aniga oo magacaygu yahay Arisa Cabdi Maxamed, waxaan halkan uga iclaaminayaa in dhakhtarkan Siraaj Medical Center aanu maxaan ku sheegay uu yahay dhakhtar caalami ah. waxaa joogta khayrallah siya doktorad ka timi waddanka Yemen oo wax ku soo baratay jaamacadda Sanaca, takhasusna u leh dumarka iyo carruurta iyo cudurrada guudba. magaceedana Farax ayaa la yiraahdaa, doktor Farax baa la yiraahdaa. maxaan ku sheegaa, waxaanu ka helaynaa sheybaarkii oo casriya oo qalab casriya yaallo. waxaa laga helayaa farmasigii oo dawooyin ayu nooc yaalaan oo caalami ah. dad aad u fara badan oo runtii run ahaantii aanu keenay ama dad badani keeneen oo Ilaahay shifa iyo caafimaad ka siiyey baa jooga. annaguna alxamdulillah rabbil caalamiin aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa doktoradda khayrallah siya sidee u caawisay beeshinkeeda iyo dadkeeda. shaqaalaha jooga ee meesha jooga waa shaqaale firfircoon oo si hagar baxsan kuugu shaqaynaya. qaybta umulisada, qaybta maxaan ku sheegay dumarka, carruurta, mid walba aad iyo aad iyo aad ayay maasha allah tabaarakallah ay ku. ugu dambeyntii isbitaalka Siraaj ee magaalada Burco ayaa ah mid ay yaallaan dhammaanba qalabkii caafimaad ee loo baahnaa, waxaana uu ku yaallaa xaafadda Siraaj ee magaalada Burco. cabdulaahi maxamuud muuse xudayfi, telefishinka caalamiga ariyal, burco.